weli waxaa si isdaba joog ah labada gelinba uga socda gobolka saaxil, khaasatan magaalada berbera. Wacyigelin ballaaran oo dadweynaha laga wacyigelinayo xanuunka khatarta ah ee dilaagana ah ee fayraska corona. mas-uuliyiinta gobolka saaxil ayaa saaka xil hore albaabada u furay cisbitaal deg deg ah oo qalabaysan looguna talagalay ka diyaar garowga xanuunka fayraska corona haddiiba la arko calaamaduqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cid waa wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr bashiir ayaa daboolka ka qaaday inuu bogsaday ninkii chiniiska ahaa ee laga helay astaamaha xanuunka fayraska corona kadib markii muddo 14 cisho ku dhow la karantiimay. Dabcana waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintani caddeeyeen xataa ciddii la kulantay in aanay wax calaamada lagu arag ayna caafimaad qabaan. Halkan waxaa dhan maamulkii guddida heer gobol ee ka hortaga xanuunka coronavirus ilaahay naguma keene, waxaanu halkan u taagannahay inaan warbixin kooban u sheegno bulshada iyo qarankaba in diyaar garow ballaaran laga galay gobolka gebi ahaanba, gaar ahaan degmada berbera iyo dekedaba howlo badanna la qabtay. Shaqooyinka ugu waaweyna la qabtayna ay tahay diyaargarowgii laga diyaargarowayey in haddii bukaan yimaado la qaabili karo oo meel lagu qaabilo loo diyaariyey, in dawooyinkii ama waxyaabihii lagula tacaalayey iyagana hadday tahay oxygen iyo hadday tahay waxyaabihii kale makaaniyaadka ahaa ee lagu talagalay in wax lagaga qabto la diyaariyey. Waxaa markaa aan bulshada horta ku baraarujinaynaa una sheegaynaa hadal baraa bulshada baryahanba ku jiray oo la sheegayo dad u dhintay xanuunka. Arrintaas waan beeninaa si been cad weeyaan, waa been abuur. Ma jiraan wax la caddeeyey oo la xaqiijiyey oo aan ahayn horta ninkii hore loo sheegay oo isaguna bogsaday loola. Marka hore ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Marka labaad, dadka reer berbera waxaanu ku celcelinaynaa, waanu sheegaynaa ma qaadi karna ilaahay subxaana watacaala hanaga kor qaado oo ilaahay hanaga fogeeyo. Xanuunka miyaan qaadi karna maaha, midaan u diyaarsannay maaha. Waxaan ilaahay ka baran, ilaahay naga dulqaado. Waxaan si ku celcelinaynaa aan u sheegana dadka reer berbera inaynu inta nidaam ee layidhi raacaynu raacno, nadaafadeena ilaalino, inagu kala durugno, meelaha bulshada ku ururto sida iskuulada loo fasaxay, ee jaamacadii loo fasaxay, ee shaqaalihii dowladda loo fasaxay, laysma fasaxayn dadku inay kulmaan ee goobo kale isugu yimaadaan. Waxaa loo fasaxayay inay kala fogaadaan, ay kala durkaan. Waxaan ka baraynaa ninkii qure lagu sheegay xaaladiisu waa xaalo caafimaad oo taa dhakhaatiirtu ka warbixiyeen, waa caafimaad qabaa. Cid kale ugu gudbeynaa ilaa hadda oo la hayaa ma jirto. Maalinba 3 isuduwa ayaa ku qoran shalay. Waxaa ku qorna isuduwa wakaaladda biyaha, isuduwa qorsheynta qaranka, iyo isuduwa wasaaradda xanaan xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Aniga wixii aan dadka ku soo aragnay labadii xaafadood aan tagnay, dibiga iskayaga iyo Finland, dadkii oo u bislaaday nidaamkii loo sheegay, loo sharaxay, oo ku odhanaya danteedaad ka hadlaysa, waanu kaa durkaynaa. Xogeeye Cabdikariin Cadcadde iyo bara saabka gobolka saaxil injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si weyn iyaguna uga digay xanuunka corona dadka gobolka saaxil. Gobolka ee saaxil diyaar garow weyn buu sameeyey maamul ahaan iyo guud ahaanba diyaar garow aad iyo aad u fiican. Si fiican aanu shaqaynaynaa, tiimkuna waa isku xidhan yahay. Waxba ilaa hadda nagama xuma, ilaah raxmaanka baanaan baryaynaa. Laba qodob un baan anugu maxay tahay laba baaq baan kasoo jeedinayaa. Mid waxa weyaan dadweynaha reer berbera, waxaan usoo jeedinaynaa baaq dheer ugu sheegaynaa xanuunkan inaan xanuun ciyaar ahayn, xanuun kaftana oo lagu kaftamo ama Facebook la mariyo ama dadku wax maqli waayaan, maqaaxiyaha ka kici waayaan maaha. xanuunka adduunkii oo dhan maxay tahay xareeyey, ee xaramkii weligiiba aan la xidhin, maxay tahay maanta maxay tahay la hakiyey, labadii xarin bay xidhan yihiin weeyaan. waxaan leenahay reer berbera xanuunka ha dhaylasanina. waxaynu leenahay waayigelinta weli herkeediba ka socotaa. hore waxaynu isugu wargelinay in loo hoggaansamo dhowaanba dhammaan awaamiirta ay gudigeen heer qaran soo gudbiyeen ka hortagga xanuunka COVID-19 ee ay ku hoggaaminayso wasaaradda caafimaadku. fariintii uun baan rabnaa inaynu reer berber ahaan ama reer saaxil ahaan aynu ku dhaqanno, bulshada reer saaxil fariinta inay ku dhaqanto uun baynu maxaan ku dhahday mar labaad iyo mar saddexaad baydin ku celinaynaa.
كلمه هذا الشيء تاعي بشدة مدوء تاعي محنون انت الدوله من غريسان الشيخنو تتكفر ريمها ميلها فكفك كينيا اي وحيابو بشدة كل حياه المامية وحمد الله انا خير الله يدسيا كدايا فرنت انه عاصي تصوفر ايسان كدايا بشدة وحو خير له اي نو هذا الشيخنو كلمه هذا الشيء قف كان وحبي كبد بادلي اما نحضن بكو بيري وين كلمه النقطه كلمه دتي وحك بدبادسا حول قال كمال والبلا سمين يرى هل لو دغ نغلادو نظافتي او فرحلكي يا مخان كره ايريدو قف كنوليا اسك نديفينينا ها سمايو انت بدن كو غوبا قف كو تغيو مخان كره باشا افك لو خدنايو ها كو خدو مركو غوبته وخ كسو يبسنيا او تغايو او كسو اديغنيا سوقا ا مخان كره خدو وخا لاي شيغي هدا اما شقالي لا فسحي شفال نهضه وحده شقالي دي بعد فسحينا iyagoo waliba lacagtoodina la siinayayna waxaan fasaxaynaa dhowr iyo toban cisho guriyooda ha joogan laakiin maxaan nooga damaanada inaanay maqaayadaha soo fariisayn wa yasiin jaamacali telefishinka caalamiga ah ee bulsha tv magaalada xibeedda barbara